walaashay ama walaalkay ma ogtahay in ay waajib kugu tahay haddii lagu weydiiyo 7 su'aalood inaad kaga jawaabi karto si cilmiyaysan? Haddaba waa kuwii su'aalaha 7 ah ee la sheegayo. Su'aasha koowaad, waa maxay acraaf? Acraaf waa goob u dhexaysa naarta iyo jannada. Waxaa lagu magacaabaa al acraaf. Waa derbi aad u weyn oo joog dheer leh, asxaabta dushiisa saaran ay ka daawanayaan ahlu jannaha iyo nimcooyinka ay dhex dabaalanayaan, iyo ahlu naarka iyo cuqubada haysata. Jamaacadaas ugu dambeyn rabbigood ayaa u ogolaanaya in ay jannada ku galaan naxariistiisa. Culimmada islaamku waxa ay isku khilaafeen qolada meesha saaranyay yihiin, laakiin sida raajixa ah waa qoom ay isla ekaadeen xumaantooda iyo samaantoodii. Su'aasha labaad, halkee kaa jirtaa jannada? Jannada waxay ku taallaa 7 sama ka kore. Marka uu allah duubayo samooyinka iyo dhulalka 7 ah sida warqadda camal uu duubayo, jannada iyada waa haraysaa, ma ku jirto wax la laabayo, mana dhammaanayso, mana zuulayso. Su'aasha saddexaad, halkee naartu kaa jirtaa? Naartu waxay ku taallaa goob ka hooseysa 7 dhulal. Waxaan lagu magacaabaa goobtaas sijiin. Allah wuxuu nagu waramay inuu abuuray 7 samo iyo 7 dhulal oo la mid ah allaahu aladii khalaqa 7 samaawaati wa min alardi mitlahunna. Xadiidkan ayaa daliil u ah oo lagu wariyey ibnu mascuud, allah ka raali noqdee. An ibnu mascuud qaal, aljannat fi samaai saabicati alculya waalnaaru fi lardi saabicati alsufla. Kadib waxa uu akhriyey aayaddan, ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, oo ku jirta suurat almudafifiin. Ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, isla ku jirta suurat almudafifiin. Su'aasha afraad, qiyaas halka maalin ee qiyaame imise ayay la eg tahay? Jawaabtu waxay tahay qiyaasta halkii maalin ee qiyaamaha waxay la eg tahay 50,000 oo sannadood. Allah mar uu ka warramay wuxuu yidhi, tacruju lmalaa'ikatu waruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Cabdullaahi ibnu cabaas, allah ka raali noqdee, waxaa lagu wariyey in uu yidhi, maalinta qiyaama waxaa la istaagayaa 50 goobood, halkii goobna waxaa la taagnaan doonaa 50,000 oo sannadood. Su'aasha shanaad, maxaa laga wadaa sidratul muntaha? Jawaabtuna waxay tahay sidratul muntaha waa geed aad u weyn oo caleemihiisu iyo xididdiisuba ku yaallaan samada 7. Caleemaha geedkan waa sida dhagaha xayawaanka maroodiga. Goobta dhinaceeda ah ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku arkay sayid jabiir suuraddiisa xaqiiqda ah markii labaad. Markii koowaad waxay ahayd mar uu ku arkay magaalada maka almukarama buurta ajaad dhinaceeda. Su'aasha lixaad, maxay yihiin gabdhaha ku dhex nool jannada ee lagu magacaabo xuurulcayn? Waa xaasaska ragga mu'miniinta ah marka ay jannada galaan. Jinni iyo insi toono korkooda ma taaban, malaa'igna ma ahan. Allah ayaa jannada ku dhex abuuray mid gabadhaas ka mid ahna haddii ay adduunka soo eegto qoraxda iftiinkeeda ayada ayaa qarin lahayd. Su'aasha toddobaad, waa kuma wiilasha jannada lagu wariyey? Waa wiilal dhalinyar oo adeegyaal u ah ahlujannaha. Insi iyo jinna midna maahan, xitaa malaa'ig maahan. Allah ayaa abuuray sida uu abuuray oo kale xuuralcaynta gabdhaha. Wiilasha allah marka uu ka waramayo quruxdooda waxa uu ku misaalay lu'lu' oo kale, waxa uuna yidhi, wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manthuuran. Haddaba haddaa ka mid noqotay dadka in ay daawadaan muuqaalka nasiib ku yeeshay, waxaa soo qortaa magac ka mid ah magacyada allah ama nabiga ku salli sallallahu calayhi wasallam.